in badan baan ka soo hadalay waxyaalaha zamanadan dambe laga dhaqan yeeshay oo mar iyo lababa horan usoo sheegnay waa la soo diyaarinba kuraas la soo diyaarsanahay ilaa qiyaamku waaba rugni oo min arkaani salaati waaba kor taagannahay oon muran lahayn oo ijmaaca haddaad kari weydo qucuud buu nabigu kuu diray calayhi salaatu wasalaam laakiin nimaan kari waayin haddaad qucuudkii aad kari kartana ilan waxaa dhacda in badan ruuxu qucuudkii intuu karo qiyaam kari waayo sujuuddii baada marka inuu kaamil iyaduna rugnun waaba labada rugniya qiyaamka iyo sujuuddi labada rugniya ugu waaweyn haddii isqabtaanna qiyaamkaa laga hormarin maxaa yeelay qiyaamka intee rugni baa ku dhex jira takbiirtu qiyaamka ku dhex jirtay ogow faatixada aqrinteedu qiyaamka ku dhex jirtay ogow waayo rugniyadan oo issasaarsaaran baa soomaarti xataa rukuucdii baa istaaggaa laga soo rukuucayo ogow marka qiyaamku caadi ma ahayn sujuuduna rugnigii iyaduna kolkii qiyaamka ugu cajabta badnaa weye salaada waayo marka arkaanteedii midkood baad le marka hadday uu kuu suurogalo ka kale uu suurogeli waayo kii kuu suurogala inaad la timaada waa lagama maarmaan marka ruuxiyoon qiyaamna kari waayin sujuudna kari waayin hadduu mid kari waayo mid kale kari kara intuu kursi iska fadhiista un inuu iska ishaaro qiyaamkiina baad uu ka yimid sujuuddii hadduu fadhiista sujuudi lahaana uu ishaaro un waxaba yaraatay ku ogolaanaya meel aad u xuskanaysa midna ma jiraan baa nabiguna calayhi salaam waqtigiisa kuraasinu bay u jirtay waqti wax dhexda ka yimid ma aha nabigu wuxuu yidhi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan baa lagu yidhi nabigu istaagna waa ku tukaday ficliyan oo waa ku dad ku tukinahay markii intuu faraska ka dhacay gumadu kala fakatayna oo murkacadayna nabigu waa kii fadhiga ku tukaday oo saxaabada ku tukiyay sala allahu calayhi wasalam baa marka sujuuddii iyo wixiina markaa waa la taam yeelahaya laakiin kuraastan intii la dhigta oon waayo ruuxi baad marka ku ishaari war nin gacan laga hayo oo gacan ka xayso kursi ku tukanaya muxuu ujeeda bal u fiirsada gacanta way axaanu sax wey nin gacan laga hayo oo macnaha gacan ka dhibaataysan oo kursi ku fadhiya ku tukanaya bal aad u fiiri muulla istaagi waa yaad u malayn haddii kalebaad wa inuu wejiga dhulka dhigi kari waa yaad u malayn haba waxayse baad markaas fudaydsigii iyo yacnihii baad cibaadadii aabaye la-aanti adduunyada saan u jeclayn ugu aabayeelayno iyo sidii baad markaas ilaa hadda fuqahadu waxay soo qaadahayaan oo mar walba haddii qiyaamkii maba kari kartid laakiin waxoogaa waxaad u baahan tahay un waxoogaa sac yarnahay oo kale sac baad yarnahay oo kale oo daba marka saa la qabto furuq iska dhahaya kolkii kale keli yahayna un hadhawaarsan un cabal haddii aad iyo in lagu yar taageero garbaha saa lagu yar qabto waa kici kartaa inaad yacnihii baad markaas xataa ujro aad ku bixiso waayo taas waajib wey maxaa yeelay adiga oo adduunye ku helaya waxoo intasaa garbaha lagu yarqabto ka cadalaya $5 baa lagu siinaya kolka lagu kaciyaba ama dhakhtar uu ku yiraahdo subax walba istaag waa intaas ama maalik intaasoo jeer istaag garbaha baa lagu yarqabtay caafimaad baa ku kordhiyay dadaalka lagu bixinayo ilaahin baa salaadiina asagoo keri karuba saayahay oo yaa ahamsanaa labadooda mayadaaba isu dhaweyd bal fiiraadu war shareecadu wax way noo taysiirisay oo al xaniifiyatu sahlatu diinteennu way tahay laakiin annagii baaba kasii daraynaaba waxayba takliifta baan ka qaadaynaaba maala yacni baaban ka dhigaynaa hadda takliifta inaan ka bixinna ma ah fudaydkay marka kuraastan lasoo diyaarsan oo laiskaga fadhfadhiisan oo qiyaamkiina kuu diiday sujuuddiina kuu diiday adoon labadiiba kari waayin hadduu ruuxu labadiiba kari waayo oo yacnihii baad ruux yacnihii baad dhabarka oo kale camal kale inna xagganaa isu dhaqaaya xagganaa isu dhaqaajin karno ay dani urun sheegto waaba ashkhaas yaroo naadirayba ahaan lahaayeene haah waa loo cudri lahaa laakiin ruux qiyaamkiina aan ka quusanin sujuuddiina aan ka quusanin wadaadkiisa u sheekaynuna wabao soo lugaynhayaaba usoo socday masjidkiibuu soo galay hadda wuu lugaynhayaa ogow masjidkiibuu soo galay kursiguuba daydeena asagaaba soo qaatay wuxuu ku fadhiisa intii la fadhiya waabaka salaadi waaba kii soo lugaynhaya ma ninkaasa qiyaam keri waayaad u malayn wax soo dhow ma ah waana arkay baadle markaas wadaad markii intaan u sheegay waayo kolkii dambe xataa waayo diiday haddana oo ku adkaystay baadle asagii baa socda suuqii buu ka imid dukaan buu leeyahay masjidkii buu yimid kursiga isagaa soo qaadanhaya wuu dhiganhaya oo sheekhow intaasaad lugeynaysa ama dukaankaaga aad u shaqaysanayse salaada markaa timid sujuuddii miyaad kari la'da waayo istaagiisa miyaad kari weyday labadiiba miyaad ka quusatay labadiiba maya sheekh waa sida waxaa laga hayaa waxoogaa waxbaa jirjira oo baadl waa maya wax soo dhow ma